Somaliland ayaa ka hadashay hadal dhawaan ka soo yeedhay madax ka tirsan maamulka Puntland. Wasiir Dowlaha Amniga Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo maanta qayb ka tirsan warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ayaa wuxuu maamulka Puntland uga digay faragelin uu sheegay inay ku hayaan gobolada bari ee Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yiri gobolada bari waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland daandaansiga ma taqaan cidii soo doontaana ma hadin mayso runtii waxaan uga digaynaa inay Puntland jaarbaan u nahay Soomaaliya ka tirsan yihiin in badan baanu dhowrayn oo is dhowrayn oo iyaga laftoodu aana yaraysan muxuu ahaa ay ilaalinayeen muxuu ahaa wada noolaanshaha iyo walaalnimada waxaan uga digayaa erayada ka soo yeedhay muxuu ahaa Puntland in aanay tallaabo qaadin haddii ay qaadaan waxaan maleynayaa way garanayaan waxa xigay oo uga digaya anigu toodu digniin ma ahayn tayada digniina toodu afkay ka yiraahdeen tayada anigu calooshaan kaleena anigu si niyadaan u leena haddii ay arintaasi ay ku dhawaaqeen ku dhaqaaqaan wixii dhacaya ka masuulaha hadalkan ka soo yeedhay mas'uuliyiinta ka tirsan maamulka Puntland ayaa ku soo beegmaya xilli maalmo tirsan ay ka harsan tahay qabsoomidda doorashada madaxtooyada. Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.